موسى إلى سمارد ولا يسحنتا ولا يسحنتا وحقورنا يدك قاركي موسى وارنين كاسي وحوي نيجا عن كديقلا هو محاكو هاي الله يونيك تاريخ ليس الله قورني وان مقلي وعلى قورني موسى بيحي وروانين قبيل يهو رأس ماتريا محاكو هاي يسعد موسى يا سعد موسى هتوها بر جربه ونصيب سواد يا الله قورن قاربا عينك أكونه وحنت ديا دي سوق كوجرت سواد جميس قاركو واحد كونه موسى وارور ده عسكري نكاسيو واحد كلام ما كرني عسكري نما أمد واحد بده جيسن ما يو عسكري ده قلبسن واحد وحصل قورن أنا جو موسى وانبرت عمودنا ونكو ده جرجر سكان درجة عمود وانبرت آدي آد بانوشة كيسن أنا وحن هيا عاوة وأنا ذا الدنيا إن ذا وذا جو موسى دور أمورات أو أنكو أركي أو لو بهي هاي أمضى أنت ذكرنا إن أي أركتو أو أي وقت إن كنا هدين حزب جينا هاي إن إنه يبينه أو إنه سير صرفنا أو مال والبايكش سواء تمدر ما هو جوه الرئي وها هو جوه الرئيسة ده موسى وها وعي أنا قصدا إلى تهاي تاريخ دونا دي قصة قف قيب هجان kaga jiray urur dagaal adag soo galay sida wadankan looga badbaadinayo dowlad khaayistay oo maxaan ku lahayn violent hayd oo dictatorship sida looga badbaadayo wuxuu kamid ahaa dadkii oo ahaa hormuudka ee arinta soo galay buu taasi wayn la siiyo garashadeeda iyo maxaan ku lahayn sharaf ka ilaahay qofka ay la siiyo leadership halka ka soo galay waqti adag oo dagaal adag lagu jiray oo wadanka la doonayo in laga rido ya dabayshi waa leeyda dictatorship ka ee wadanka baabis taasi waa ku talabaad muuse de wasiir buu soo noqdo ma hanin intu shalay meel kale ka yimid iska fadhiistay oo waligii shaqad dawladeed aan qaban ma ah wakii wasiirka daaxiliga wadanka ka aha waqti soo degarmis marka wuxuu leeyahay experience sida wasaarad loo maamulana uu leeyahay تصدق هذا مصبيح ولي كبر تي وحوي إنجليز كوحلا يدها resilient resilient وحوي يقف at case بدن at case بدن ده قف تاريخ دي سدرسي أم باتاكو شيء كرده أنت جود بحلاد وكود عي وكسب بحي وكود عي وكسب بحي وكود وكسب يا مرقى qofka ayn kaasi hadii aw ino hor socdo waxaan anagu isleeyahay waxa weeyii dabeelahay nagu dhacay ilaa diido dabeelo badan bay leedahay inuu noqonayo qof markii ba aan leecin ee adag oo leh maxaa adkaysiga ayn kaasa taafraad ee soo raacda waxa weeyii anuu waxaan ku bartay muuse inuu yahay qof ku dhacle oo bal hay hadeen u taayil bal hadda malaha sidaas meedda kuwaas ayna nici malaha de reebil basan noqon malaha sidaas oo de immobile marka aan dhaqaaqiba kareen ma ba dhaqaaq kareen muuse anuu waxan qabaa waana in badan waanu sheekaysanay de macaan konton saacadood waxaas inuu yeeli oo ka fikiri haday maskaxdiisa gasho aad qanciso ku dhacawule wax qoranaya we will do it وحي نجا مها سيرك وحي دين نجا صن نظوا هالكي قد شاف كي نور دجاني لكن we will do it سومالي لأنه وحي أبا هانتا هاي وقت كيبا لو وحن كل واتا ندين لي و crossroads وحي ليهن مقادير بدن بحر وين لهلا leadership لاب تقول دجان كريسا أريمها عن علوس النهرية رزيليا كدع بولي موسى تكوي عقتها وحوي موسى anu waxan ku bartay intina taqaanaana aan rajaynayo in aad ila garataan laakiin aniga aan ku qancay hadii kale ma soo galeen xisbiga haddu musabbihi aw yahay qofka xisbiga madaxda oo waxaan sheegayaa anan ku arag why would I want to join the party I wouldn't so at the madgar waxan ku arkay muuse waa dhageystay u dhageystaa sadar gamis anigu in badan baan soo hor fadhiisanay professoradana haddaad hadalka u furto taadahay balan wada hadalno the profess kelmadda ingiriisiga ee professor kada waxa la yiraahdaa kelmaddu waa profess waxa weeyii hadalka siida
marka professor kuna wuxuu noqonayaa kii hadalka sii daynayay de muuse waan is hor fadhiisan professor baan noqda waan sii daayay saacad buu sidaa ii hor fadhi haye haye hayedaa haya soo adi garmis de haddii sidan la moodayo dadka qaarkii ay leeyihiin kolkan shan daqiiqo hadduu on leeway arday iga daaday anigu deen maxaan kulaa iga daaday wuu iska kici lahay waa aad iyo aad qof wax u dhegaysta wey aad iyo anugu waan tijaabiyey walaalayaal qof aad iyo aad wax u dhegaysta taasina waxay ku tusaysaa samir baa ka hooseeya dhegaysa haddaanaad samir lahayn ma dhegaysanaysid qofta soo maad gar taasina waa ta ta u dambaysa muuse in anigu aad iyo aad isku raacnay inaanu maxaanaanu samaysano partnership waxa weeye xisbiguna au og yahay waxa weeye muuse wuxuu aaminsan yahay waxa ingiriisiga lagu yidhaaho good governance. Good governance maxay tahay? Waxa weeye dowladnimada in kor loo soo qaado. Good governance kor loo soo qaado, ya maamul dowladeed in kor loo soo qaado, xafiisyada dowladda shaqada ka socota in kor loo soo qaado, dadka shaqooyinka loo dhiibayo in kor loo soo qaado. In other words, managementka waddanka iyo dowladnimadeena inaanu kor u soo qaadno good governance. De taasina aanu waxaan qabaa inay khayr weyn tahay. De haddaanu qofku garanaynba de good governance waxay tahay, maxaa laga dooran de u qabanay qof somali? Taasina muuse wuu leeyahay, waxay caqiidayba u tahay. Anagoo waanu is aragnaa at least once every two days or a day, had iyo jeer taasu igala hadlayaan good governance. Samataro isaynu good governance u samaynayno arrintaha laga fikiro doorashadun yaan mashquul noqon naqay after the election waxaynu yeel waan laga fikiro.